kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad daawanaysaan tv-ga goobjoog ee magaalada muqdisho barnaamijka qofka qof oo toddobaad walba aad ka daawataan tv-ga goobjoog ee magaalada muqdisho toddobaadkan barnaamijka qofka qof waxaa marti ku ah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi salaad mudane wasiir waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka qofka qof ee goobjoog tv aad baa umahadsantay thank you waa kaaga mahadcelinaynaa aqbaladii aqbashay in barnaamijkan aan kuga casuuno su-aasha ugu horreysa rab inaan ku weydiiyo wasaaradda ilaa hadda howlaha sidee u socdaan ma ku qanacsan tihiin bismi illaahi raxmaan raxiim wasaaradda kolley resultigeeda ayaa u hadlaysa badanaa marka alxamdulilaah annagana waan dadaalnay ilaahna wuuna garab galay dad badan oo soomaaliyeed oo meel kasta oo dibadaha iyo waddan gudihiisa jooga ayagana sidoo kale wayna garab galeen marka shaqada sidii ugu wanaagsaneed bay noogu socotaa ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan sidaa kusii socono iyo si kasii wanaagsan marka laga yimaado in shaqooyinkiina ay si wanaagsan hadda ay ku socdaan waxaa jirta in wasaaraduhu xarumo ay leeyihiin wasaaradda duulista xarumo badan oo iyada hoos tago tiro badanaa jiray dhammaan xarumahaasi ka waran oo ay dowladdu ay lahayd wasaaradda waxay leedahay xarumo badan sidaad u sheegtay waddan gudihiisa iyo dibaddiisaba xarumo ayay ku leedahay xarumaha qaarkood gacanta dowladda ayay ku jiraan badi gacanta dowladda ayay ku jiraan inta kalena waa hanti dowladeed oo meelaheeda taal waxayna ka mid tahay sida wasaaradaha kale oo ula siman tahay dhinacaas overall dowladda hantideeda oo dhan especially wasaaradda way noo tiro kooban tahay waa naqaan meeshay ku yaalaan iyo waxoodil badina dowladda ayaa isticmaala qaar badan oo aan dowladda isticmaalina way jiraan oon filayno insha allahu tacaala marka ay dowladda hor u socoto in gacanta dowladda ay kusoo wareegi doonta dulahi laakiin weli ma jiraan xarumo oo hadda oo idinka gacantiina aan ku jirin oo baahi ay idiin qabatay kolleyde xarun kasta baahi waa loo qabaa laakiin baahi maanta shaqooyinka muhiimka ahee kale aan hayno inaan taan joojino aan focuskeena saarno inaan xarumaha dib usoo celino nagu micnaha ma jiro laakiin de baahi waa loo qabaa xarun kasta oo ay leh meelaha qaarkood waa iska banaan yihiin sidaa la socoto wixii ka dhisnaayo dhan way dadumeen inta ugu muhiimsanna hadda gacanta waa ku haynaa xafiisyadeen iyo ayaa ka furan oo waan isticmaalnaa dowladda haddii gacanteeda inay kusoo noqotana way iska jeclaan lahayd laakiin hadda waqtigeedii weli ma joogno laakiin wax dad naga haysto oon kasoo saari laanahay oo dagaal u baahan oo weyna runtii ma aha waa wax simbal ah oo u baahan keliya dabagal iyo soo celin intana waan ku tali jirnaa inaan sameyno oo brosayskii caadiga ahay oo dowladnimada in loo mar keliya u baahan yihiin maadaama aanan weli hawshii bilaabin oo aanan dhexgelin runtii ma dhihi karno waa hawshii dowladeed haddii loo maray si degdeg ayaa lagu helaya laakiin ma filayno mana aragno wax caqabad ah oo naga hor istaagan hadda qaarkood waxaan filaynaa keliya waxa nooga maqan yihiin inaan anaga codsigii aan bilowno nidhaahno hana loo soo celiyo howlaha ugu muhiimsan hadda ay wasaaraddu ay ka shaqeyso maxay yihiin wasaaradda waxaan ka shaqeynaa waa laba qaybood dhinacna waa gaadiidka dhinacna waa duulista hawada waxa ugu muhiimsan hadda ka shaqeyna waa sida la socoto sidii sharciyo loogu sameyn lahaa duulista hawada soomaaliya hay-adda nafteeda sidii sharcigeeda loo dejin lahaa sidii hawada soomaaliya dib loogu soo celin lahaa in waddanka gudihiisa laga maamulo dhinaca gaadiidka sidii loo sameyn lahaa transport policy sidii loogu sameyn lahaa sharciyadii gaadiidka ee hore u jiray sidii loo abdeed garayn lahaa iyo sidii enforcement loogu sameyn lahaa sharciyada hadda xagga jiro iyo wada shaqeynta sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta u dhexeysa hay-adaha dowladda kale iyo wasaaradda waxyaabaha ugu muhiimsan waxyaabaha hadda aadka ugu sii muhiimsan ee hadda mar dhowaan ka howlgalay waxaa ka mid a dejintii structurekii wasaaradda nafteeda oo hadda mar dhowaan soo gabagabeynay qaybo badan oo ka mid a qaybta gaadiidka soo dhameynay qaybta civil aviationkana hadda ayaan ku dhex jiraa marka
horay u diyaarsanaa meelaha qaarkoodna aaban weli hore loo sameynin structure run ah oo jiro sidii aniga ma og waan ku cusbaa wasaaradda laakiin agaasimayaashii hore oga soo shaqaynayay ay yidhaahdeen waa markii ugu horreysay ee structure caadi ah oo loo sameeyay ay yidhaahdeen waan filayaa inuu structure kale jiro jiro laakiin structure cusub ayaa hadda wasaaraddu sameynay si shaqaalaha naftooda loo geeyo qof kasta iyo meeshu ku habboon yahay annagoo rabna oo shirka shaqaalahana ka sheegnay in positionada ka hooseeya director generalska agaasimayaasha guud wixii ka hooseeya idil loo tartamayo haddii ilaahay ka raali noqdo tartan cadaalad aan ku salaysnayn gender iyo qabiil iyo waxba ku saabsanayn fear competition ah ayaan samayn doonaa marka waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha hadda aan gacanta ku haynay aan hore u wadna haddii ilaahay ka raali qeybo badanaa ka dhawaajisay oo shaqooyin u baahan oo wasaaraduna ay ka kooban tahay markaan soo hadal qaadno hawada soomaaliya waxaa la wada ogyahay in hawada soomaaliya ay weli dowladdu ay gacanta aysan ku haynin oo meel dalka ka baxsan iyo hay-ad aan soomaali ahayn ay maamusho ogaalkaas markii laga soo gudbo kadib wasaaradda wasiiradda adig kaa horreeyey iyo adigaba waxaad sheegtaan in howluhu broseska ay socdaan hadda intay wax maraayaan waa run su-aashani mar badanna waa la i weydiiyaa laakiin waxna waa wax la sheega waxna waa wax la taaban karo oo la arko annaga waxeyna waa runtii wax la taaban karo oo la arko waxaa ka mid ah inaan annaga iyo hay-adda maamusha hawada internationalka ICAO iyo annaga inaan heshiis ku gaarnay markii ugu horreysay in lasoo xiro xafiiska Nairobi inoogu yaalo ee hawada laga maamulo oo loo soo wareejiyo waddanka gudihiisa heshiiskaasi waa la saxiixay shaqaalaha waa la ogeysiiyey waxaan hadda ku jirnaa processkii lagu soo guurayay ee dadkaasi lagu soo rarayay marka sheegasho maaha arrintaas way iska caddahay mar haddii heshiiskii la saxiixay shaqaalihii la ogeysiyey waxaa kale oo daliil ah inaad aragteen qalabkii halkan yaalay oo markiisii horena loogu talagalay Nairobi in lagu rakibo in la furay konteynaradii oo rakibaadiisii hadda ay socoto ay dhaxda inoo marayso hadduu ilaahay ka raali noqdo bil iyo bar kadibna aan rajaynayn in la bilaabo in la tijaabiyo qalabkaasi hadduu ilaahay ka raali noqdo marka hadda way soo dhaaftay sheegasho realitiga ayaa hadda face garaynaynaa idinku soo dhaweynaynaa inaan agabtisno qalabka iyo meelaha uu yaallo iyo waxyaabaha la rajaynay shaqaalihii Nairobi fadhiyey ee u shaqaynaya hay-adda hadda maamusho qaar ka mid a hadda halkan ayayba joogaan oo kasoo howlgaleen marka way soo dhaaftay sheegasho laakiin heshiiskan dowladda waxay la saxday 2013 haddii aan qaldanayn marka ilaa waqti meeqa sana loogu talagalay oo kale inuu ku dhammaan karo heshiiskii hore soo wareejinta hawada iyo qalabeynta waxaa loogu talagalay 2018 inay dhammaado dhammaadkiisa marka annaga waxaan sameynay intii aan sugi lahayn 2018 oo aan dhihi lahayn haddana sanad iyo xoogaha iyo isbedbedelka dowladda sida ay isu bedelayso maalin wasiirada iyo dowladaha la isku shaandheeraya waxaas si aanan looga faa'idaysanin waxaan sameynay markii aan imid ku yiri ma sugi karno 2018 dhammaadkiisa marka waxaan sameynaynaa processka ugu horreeya oo ah marka ugu horreysa in hawadu laga maamulo Muqdisho xafiiska Nairobina lasoo xiro qalabka halkan yaalana lagu rakibo Muqdisho kaasi kuma jirin plaankii hore ee loogu talagalay in hawadana loogu soo wareejiyo 2018 si marka uusan gaab mar dambe u dhicin oo wasiir kasta meel dhexda ah ooga bilaabin waxaan go'aansaday inaan ku yiraahdo hadda marka ugu horreysa horta inoo soo wareejiya qalabka inoo yaalla inoo rakiba xafiiska Nairobi ee 2020 sano furnaa ee hawada laga maamulo naga soo xira once and for all horta halkan kusoo wareejiya waddanka dhexdiisa marka laga maamulayo wax kasta 2018 waa sugi karnaa anytime waan sugi karnaa marka maadaama lacagta kharashka ku baxay Nairobi ee tirada badnaa waddankeena uu ku baxay
lacagtii waddanka dib ugu soo noqonaysa economy-gii shaqo abuuristii iyo wax kasta ee waddanka noqonaya waxaan go'aansanay in sida degdeg ah lagu soo wareejiyo halkan loogu maamulo laakiin in hawada Soomaaliya laga maamulo waqti badan loo soo marsan sheegtay juhdi badan ku bixiseen laakiin haddana in gudaha Soomaaliya laga maamulo caqabado badan ay leedahay Soomaa for sure ha waddanka 25 sano ayaa dibadiisa laga maamulay hawada Soomaaliya wax maalgelin ah oo lagu sameeyo dhinaca qalabka ma jiro wax tayeen ah oo dhinaca shaqaalaha lagu sameeyo ma jiro shaqaalihii ugu horreeyay hadda ayay waxay ku jiraan tababar waana kooban yahay shaqaalaha waddankana wuu badan yahay fieldska loo train gareynayana wuu aad u yar yahay marka caqabado badan way jiraan caqabad kasta oo jirtana waa noo ka waraynaa iyagana sidii looga gudbi lahaa plaanka ayuu noogu jiraa marka hadda qaybaha ugu adkaa isleedahay waa ka gudubteen oo inta harta hadda way ka fududahay wax la soo dhaafay qaybo adag waan soo dhaafnay oo runtii caqabad ahaa markiisii hore qaybaha inoo haray oo ah in xafiiskaasi Nairobi inoo ugu xir hawada laga maamulo in lasoo xiro oo lasoo gabagabeeyo dadkii lasoo raro halkan la keeno weli kamaana gudbin waa challenge weyn oo ina haysata meeshii ay degi lahaayeen waa u diyaarinay qalabaynta ayaa hadda socota qalabkii rakibaadiisa ayaa socda waxaa la wixii dowladda federaalka looga baahnaayo idin waan sameynaynaa wixii ayaga laga rabay way sameynayaan laakiin ilaa iyo aan aragna xafiiskaasoo xiran shaqaalihii oo halkan ka shaqeynaya wixii weli waxaan isleenahay challengigu ma dhammaan shaqaalaha marka xafiiskaas inaad soo wareejisaan wax ugu dhibka badan oo in wareejintaas ay noqon karto maxay noqonaysaa qof deganaa 25 sano xafiis la deganaa oo waddan dhan laga maamulay oo dad khibrado kala duwan leh ay deganaayeen oo qaarkood ay meesha ku guursadeen oo ku ilmo dhaleen qaar meesha ka mid ah laga yaabo 25 sano oo shaqaalaha meesha degan ka shaqeynaya inayba dhasheenbo ayadoo meesha laga maamulayo soo guuritaankooda soo raridooda iyo ka dhaadhicintooda in Soomaaliya waddan caadi ay tahay lagu noolaan karo runtii waxa ugu weyn issue ugu weyn ee face gareen arrintaas ay ahayd shaqaalaha naftooda waxay u baahday concern badan ka muujin jireen mushaarkooda dhaqaalaha safety-gooda waxyaabahaas ay ka muujinayeen alxamdulillah mar safaro kala duwan aan ugu tagnay laba mar ayaa loo tagay mar aniga ayaa u tagay marna maareeyaha iyo wasiir ku-xigeenka ayaa u tageen intiba waxaan isku dayaynay inaan fahamsiino in waddanku waddan caadi ay yahay nabadda dib u soo laabanayso mushaarkooda markii horeba ay dowladda Soomaaliya bixinaysay lacagta hawada laga aruuriyo ayaa lagu bixinayay ma ahayn ihi adda lacag ay hayso sadaqa oo ay siinaysa ma ahayn lacagteena ayay ahayd sidii ayaan usii soconaysaa marka intaasi markaan isla fahamnay waxoogaa way waxaan filaynaa inay soo degeen oo soo guureen laakiin shaqaalaha keliya maaha concernkooda oo dhan anaga runtii waxaan rabnaa inaan address gareyno waa dad shaqo u haya waddanka aada muhiim ugu ah Soomaali bay u badan yihiin dadkan in lagu qanciyo mar labaad inay dib waddankooda ugu soo noqdaan halkan ka shaqeeyaan challenge weyn ayay ahayd laakiin alxamdulillah waa ka gudubnay hadda tiradooda marka shaqaalaha Soomaalida ee xafiiskaas ka shaqeeya tiro kooban ilaa iyo 42 qof ayaa filaynaya inay Soomaalida oo ka shaqeeya xafiiskaas marka in ayaga ay dalkooda yimaadaan ay ku howlgalaan miyaa caqabad ku noqotay runtii haddii dhinac kale laga fiiriyo iyaga kaliya maaha Soomaalida dibadaha ka shaqeeya oo dhan maadaama ay waddanka muddo ka maqnaayeen ku soo celintooda waxay u baahan tahay in lagala shaqeeyo sidii ay ku soo noqon lahaayeen marka iyaga caqabado badan maaha laakiin maadaama ay madanku qaarkood muddo badan ka maqnaayeen maadaama ay wadamadii kale degeen oo muddo ay deganaayeen in lagu soo celiyo waddanka ma diidana waddankooda laakiin garantiiga shaqadii ay haysteen iyo waxay haysteen oo dhan ayaa u baahan yahay marka ma filay caqabad weyn inay ahayd laakiin waxay u baahan tahay waa arrin u baahan in lagala shaqeeyo guuritaanku guri laga guuro ku kale loo guuro ma fududa marka waddan markaad soo guurayso waddan cusub oo weliba challengeskiisa wato oo laga yaabo dadka fikrada xun inay ka haystaan markaad qof soo rarayso wax sahlan maaha runtii shaqada markay adaas oo hawada iyadu maamusho oo xafiiska muqdisho oo Nairobi ku yaallo iyo wasaaraddan oo dowladda wakiilka uga ah arrimahaas
shaqada xiriirka u dhaxeeya oo dhexmaran noociisa? Hay-adda hadda joogta maamusha hawada ee degan Nairobi, horta waxay wakiil ka tahay annaga. Dowladda Soomaaliya ayay waxay u qabanaysaa, u maamulaysaa hawada, iyada hawo ay leedahay ma maamusho. Marka xiriir weyn ayaa naga dhexeeya, waxyaabaha ugu waaweyn ee ay qabanayaan oo dhan wuxuu uga baahan yahay dowladda, ayuu wuxuu uga baahan yahay inay ogolaato. Marka anigaasi wasiir ahaan xiriir joogta ah ayaan leenahay waxyaabaha shaqaaleynta oo kale, shaqaalaha khibradda leh oo kale innaga ayaa approvalkooda leh. Qalabka la soo iibinayo waaweyn iyo meelaha lacagta badan ku baxayso oo kale, la tashi iyo approval intaba waan leenahay. Marka shaqo aada u weyn ayaa naga dhexeysa, maadaama innaga inoo sameynayaan iyaga waxba isu sameynayaan. Laakiin adiga dowladihii ka horreeyey iyo wasaaraddii wasiiradii ka horreeyey, mar walba waxaa la sheegaa in shaqaalaha ka shaqeeya Soomaalida halkaas ay dhibaatooyin ay tirsadaan oo kala duwan, oo mar walba ay wasiirka yimaada cabashooyin u gudbiyaan. Haddii mar shaqaalihii ay adkaatay in caqabadahooda la xaliyo, hawada soo wareejinteeda waa haba sheegin, waa Soomaa wasiir. Waa sax, shaqaalaha waxay ka shaqeynayeen waddan aan waddankooda ahayn oo kharash badan iyo waxyaaba badan oo u baahan, iyo hataa sharci deganaanshihii waddanka ay u baahnaayeen. Marka shaqaaluhu waxay noqdeen shaqaalo aan aada loo daryeelin, especially dhinaca sharciga ay ku shaqeyn lahaayeen iyo deganaanshihii waddanka, mushaarkooda oo aada u hooseeyey. Alxamdulilah, dadkii iga horreeyey qaar ka mid ah ayaa aada wasiiradii iyo safiirkii Kenya inoo fadhiyey dhammaan way kasoo shaqeeyeen. Dad badan oo ayagana meesha ka shaqeeyey, dad kaloo Soomaaliyeedna way la dadaaleen runtii, oo wadaniyiin ah oo aada uga la dadaalay arrintaas. Markii mushaarkoodiina waa lasoo kordhiyey, xaaladooda way isyara bedeshay, way ka fiican yihiin sidii ay markii hore ahaayeen, mana gaarsiisna sidii runtii inay xaaladooda ahaato loogu talagalay, ma gaarsiisna. Mar hadday waddankooda kusoo laabtaan, insha allah tacaala dowladdana ay sii yara xoogeysato, nabaddana sii korodho. Waxaan rajeynaynaa sidii shaqaalaha iyagoo kale ah ee wadamada kale ka shaqeeya oo kale iyo ka fiican inay noqon doonaan insha allah. Hay-adda marka annaga wakiilka nooga ah noo maamusho, dabcan hawadiina markii ay Soomaaliya u maamulaysa dhaqaalaha kasoo gala, marka ka warqabka marka dhaqaalaha ee dowladda tee gaarsiisan yahay? Marka uu qof kale hawada kuu maamulo, financiga isaga gacanta ku hayo, approvaliska qaarkood uu isagu discretion u leeyahay oo keligii iska samayn karo. Waxaan filaynaa in lacagti iyo sidii loo rabay, sidii aan annaga u samaysan lahayn oo kale, inaynan u sameynayn. Laakiin maadaama ay tahay hay-ad international ah oo weyn, haddana waxaa inoo furan la xisaabtankaasoo rajaynaynaa dowlaha ka raali noqdo mar alle markii hawada iyo nagu soo wareegtay, oo waqtigeena uu ka fiican yahay in wada xisaabtan ka bilaabato waqtigii ay bilaabeen inay maamulaan hawada ilaa iyo maanta. Maalintaasi aan la xisaabtameyn inta u dhexeyso, la xisaabtan ayaan sameyn doonaa. Hadda wax aan ku accuse gareyno oon ku eedeyno leenahay waxbay dhunsadeen runtii ma jiro, oo wada xisaabtankii saxda ahaa weli ma dhicin. Waxaa laga yaabaa kharashka sida annaga uga taxadirayn oo kale inayna uga taxadirayn, inay nooga sii fiican yihiin waa suuragal. Marka ilaa aan la kulanno oon la xisaabtanno qorshaha inoogu jiro, wax badan runtii kama sheegi karno. Laakiin waa dakhli dowladda Soomaaliya ay ku xisaabtami lahayd haddii ay awood u lahaan lahayd inay haysato. La ogyahayna qiimaha iyo ay ku fadhido inay dhaqaale ay tahay. Marka haddii mar adiga wasaaradihii kaa horreeyey aysan wax dokumentiya ama wax caddeyna lacagta meesha ku baxaysan aysan hayn, macnaheedu iyagaa ku takrifali jiray Soomaa? Lacagaha meeshay ku baxayeen iyo waxaasoo dhan waa lahayaa, ma aha inaanan la ogeyn. Xisaab xir iyo waxaas waa la sameeyaa, laakiin waxaan u leeyahay keliya sida loo maamulo si ka wanaagsan inaan u maamuli kari lahayn ayaa suuragal ah. Yaan leeyahay lacagaha soo gala meesha waan ka warhaynaa in general inta ay yihiin, meelaha ay ku baxaanna waan garanaynaa. Haddii innaga gacanta aan ku hayi lahayn oo maamul wanaagsan loo sameyn lahayn, waxaan filaynaa lacagahaasi lacaga ka badanna way soo geli lahayeen.
kharashka baxana kuwa ka yar way bixi lahaayeen dowladdana iyo shacabka soomaaliyeed wax badan oo ayaa ku qabsan lahaayeen lacagtaasi ayaan filayna. Marka la xisaabtanka marka uu dhammaado waxaan rajeynaynaa annagana inaan cashiro ka barano oo annaga maamulo haddii ilaah ka raali noqdo lacagaha dakhliga soo garana aan increase garayno sababtoo qalabka cusub aan soo gadanayna ayaa awood noo siinaya inaan intii hore heli jirna wax ka badan aan helo haddii ilaah. Kalsoonida marka nin ay ku maamulaan hawada Soomaaliya oo qarashkeedana ay qaataan haddana shaqaalihii Soomaaliyeed ay arkayaan inay ka cabanayaan kalsoonida nimo ay qabi karaan hay-addaas ay qabto soo lama odhi karo wax ay dadka qaar ay aaminsiinayaan sax ah oo in lacagaha iyaga iyo qolyaha Soomaali ah hadba markay codii xafiiska markaas timaado ama dowladda uun si uun baalis ugu fahansan yahay oo qarashaadkaas ay ku baxaan. Walaalitee taas aniga kolley timideyda aniga personalka waan ka hadli karaa aniga ayagoo isfahamsanaho shaqaan isku fahamsanahay lacag iyo wax naga dhexeeyana malaha xiriiro kale oo naga dhexeeya hoosana malaha dadkii hore iyo ayaga wixii ka dhexeyn jiray waa waxyaabo xan ah xantana aniga wax kale kuma sii dari karaa xan kale kuma sii dari karo ma garanayo laakiin aniga waxaan ogahay kulli wax daasi ay sameysay inay isku dayday inay aniga heshiis ila noqoto oo dhinac musuqmaasuq ahaba yaraatee ma jirin inkastoo arageena isku yaraa laba maalin keliya saddex shir oo kale saddex shir keliya ayaan isugu imaanay marka mawi jiroba xiriir oo sidaas ma samaysmi karin dadkii horena waxba kama sheegi karo runtii xiriirka ka dhexeeya. Qalabkan hadda aad ku guuleysteen inaad dalka aad ku haysaan uusan gudbin waxaa jirtay waxaa la yidhi in waqti badan uu yaalay oo muran dowladda iyo udhexeeyay iyo hay-adda ah oo ku saabsana in iyagu ay Nairobi geeyaan arrintaas faahfaahin naga sii. Waa sax weyn qalabkani markii halkan la keenay wuxuu u socday Nairobi. Nairobi waa laga shaqeeyey waa lagu soo leexiyey Muqdisho ayaa la keenay. Markii Muqdisho la keenay iyagana waxay yiraahdeen lama rakibi karo waa in Nairobi loo diro. Markii aan aniga imid ila soo xiriireen anigana waxaa la iga codsaday inaan Nairobi u diro. Marka annaga oo sharciga raacayna iyo dowladnimada iyo wax kastoona iyagana xumeen muddo ayaa waxaa wadnay correspondence inaan waraaqo isu dirno telefoonna aan ku wada hadalno oo iyagana ay rabaan inaan Nairobi u gudbino annagana aan leenahay Nairobi ma aha waddankeena waddankani waa Soomaaliya qalabkani Soomaali ayaa iska leh halkan ayaa lagu rakibaa. Marka muddo kadib waxaan ku guuleysanayd inay ogolaadaan in qalabkani lagu rakibo waddanka gudihiisa. Dadaal badan ahayd in qalabka Soomaaliga ku reebtaan laakiin haddana waxaa la isweydiinaa dowladda Soomaaliya iyada ma ahayn cod inta baxda qalabkan soo gaday haddii mar ayagu ay gadeen maxaa keenay marka in Muqdisho la soo marsiiyo kale. Qalabka dowladda Soomaaliya ayaa iska leh dowladda Soomaaliya ayaa loo soo iibiyey laakiin waxaa loo iibiyey xafiiska Nairobi in la geeyo hawada Soomaaliya lagu maamulo. Cidda soo iibisay waa hay-adda maamusha hawada. May kuma aynan qasbanayn waa laga shaqeeyey waxaa ka shaqeeyey wasiirkii aniga iga horreeyay Jangali iyo safiirkii Jamaal iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo la shaqeynay. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ka xuso waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo dhinaca aviationka runtii ku jira oo aada nagala shaqeeyo oo advice-na naga siiyo dhinacaas dadkaasi dad ka mid ah iyo wasiirka iyo la taliyaashiisii kulli way kasoo shaqeeyeen. Marka maamulka hawada qalabkan hadda haysaan oo rakibaysaan xarunta cusub u sameyseen waa dhammaystiran yihiin qalabyada mise qalabyo kale u baahan iyagoona in la keeno oo hawsha ay ku xiran tahay jiro qalab kale oo aan u baahanahay wuu jiraa qalabkaas la-aantiisna waa sii shaqayn karaa oo qalabka Nairobi aan ku haysano mid ka fiican weyaan qalabkana waa qalab casri ah qalabaad qalab tiro badan oo u baahan in lagu sii daro wuu jiraa laakiin waa wax upgrade markaa u baahata la sameyn karo. Inta hadda aan haysano waxa naga dhiman wax aad u yar oo haddaba inoo dalban mar dhow imaanaya haddii ilaah ka raado. Shaqaalaha idinku filan hadda tababar aad u wadaan oo shaqaale badan tababaranaysaan si ay hawsha u qabtaan? Hadda ilaa iyo 50 arday ayaa tababar inoogu jira. Waxaan rajeynaynaa in badan oo kalena inshaallah mar dhow
aan u diri doono tababaro midda kale iskuul innaga nafteena waan dhisanay oo iskuulka tababarka civil aviationka inoo furan hadda waxaan rajeynaynaa dad badan in halkan lagu tababaro inta kalena dibadda loo diro haddii ilaahay ka raalli noqdo wasiir aada u mahadsantahay howlahaas howlo culus oo shaqooyin badan oo la qabto wanaagsan waaye laakiin haddana waxaa jirta dad badan oo inay ka mid noqdaan shaqaalahaas rabay wasaaraduna yimid ama si un ula xiriiray marka waxaa la sheegay in musuqmaasuq uu jiro marka qeybta shaqaalaysiinta iyo tababarkaas oo kale la sameynayo oo in dadka qaar lacaga looga qaado kale suuradgal ay tahay in idinkuna aad la socon arrimahaasi ka waran waa suuragal waddankani waa haddaad fiiriso dhinaca musuqmaasuq oo waddamada adduunka ugu hooseeyaan ku jira aada musuqmaasuq ugu badan yahay ku jira marka waa suuragal in wax musuqmaasuq uu jiro waxaa anaga ka warhayno runti maaha waxaa kaloo jira waddanku runtii shaqo la-aan aada ah ayaa jira oo xoog leh especially dhallinyarada dhexdeeda waxaa laga yaabaa qofkii isaga oo wax sax a ku heli karo oo wanaag uu ku heli karo inuu lacag ku raadiyo isaga naftiisa waa suurgal wayna dhacdaa maalin kasta annagana runtii waan leenahay dad dabagala arrimahan oo raadiyana waan leenahay wax hadda aan ka warhayo ama cabasho aniga hadda laaluush baa lagu qaataa shaqaalaynta runtii hadda igu horeyso hore uma maqal waana suuragal way dhici kartaa waana baaraynaa haddii ilaahay ka raalli noqdo marka maadaama ay dhibaatooyinkaas ay jiraan waa ku talagelaysaan marka in qaabka ugu fudud ay shaqaalahu si daacad ah oo xalaal ah oo saa idinku rabtaan in lagu shaqaalaysiiyo inay ku dhammaadaan structureka cusub hadda aan kuu sheegay ee wasaaradda ay abuurtay waxaa ka mid ah labo xubnood oo aniga xafiiskayga toos u hoos imaan doonto mid waa internal audit oo samayn doonto dabagal ah in processka sidii loogu talagalay aan marnay shaqaalahu lagu hayargareeyey sidii saxda ahaa waxaasoo dhan fiirin doonto oo documentska oo dhan check garayn doonto waxaasoo dhan waxaa kale oo xafiiskayga usoo report garayn doona integrity officer sameynayna haddii ilaahay ka raalli noqdo qof ka shaqeynaya waxaasoo kale wixii saxda ahaa inaan sameynay in kale oona loo soo dacwoon karo qofka in sidii saxda ahaa integrity officer wuxuu u baahan yahay waxoogaa translation fiican oo af soomaaliya in la geliyo laakiin waa qof soo baari doono wixii saxda ahaa inaan sameynay in kale macnahada writing inaan sameynay in kale waxaa jirta heshiis oo dowladda soomaaliya iyo somalilan u dhexeeya ku saabsanaa arrinta hawada kaas hadda halkuu maraaya soomaaliya iyo somalilan heshiisyadooda way soo socdeen muddo dheer ayay soo socdeen in ay ka wada hadlaan marka dhexda ay u socdaa heshiiskaasi wax hadda dhibaato ah oo weyn oo hadda isku diidan yahayna runtii ma jiro hawadu waa hawo soomaaliyeed dhulka laga maamuli doono waa dhul soomaaliyeed waxyaabaha dhexdeenna ah iska qabsiga ana waxaan filaynaa inaan ka gudubno laakiin hadda wax negotiation socdo oo lais hor fadhiyo maalin kasta inoo socdana ma jiro wax dhibaato oo haddana inoo dhexeeyana ma jiro annaga iyo soomaaliland marka wasaaradda ay rabto kale in duulimaadka hawada soomaaliya in la joojiyo kale hay-adda report garaysaan miya si ay arrintaas idinkaga caawiso marka aan rabno inaan hawada soomaaliya aan joojino oo diyaarada inay soo degaan oo kale ay soo galaan ama ay yimaadaan hawada soomaaliya hal meel ayaa soomaaliya waa hal hawadana hal meel ayaa laga maamula fasaxana hal meel ayaa laga dhiibaa maadaama laga yaabo meelaha qaarkood inay soo codsadaan diyaaradaha inay tagaan annagana restrictions badan ma gelino oo confirmation marka inaa iyagu aad la xiriirtaan ma u baahantiin qolinka hawada soomaaliya iyo soomaaliya u maamula qolada hawada soomaaliya dadka u maamulo waxay ku hadlaan magaceenna marka aada hadda wacday inkastoo xafiiska uu nairobi ku yaallo waxay ku leeyihiin waa xafiiskii muqdisho oo kale ayuu la mid yahay marka magaceenna ayay ku hadlaan permissionkana ayaga ayaa dhiiba on our behalf annaga magaceenna ayay ku dhiibaan
oo laakiin inay idinku in soo weydiyaan ku qasbanaanayso si idinku amarka marka aad u siisaan diyaaradaha hawada maray macnaha waxaa jira agreements dowladaha oo dhan ka dhahay wixii intaa ka baxsan wixii aan anaga diideen inay soo maraan waa gooni laakiin inta kale oo idil way u fasaxan yihiin inay soo maraan annaga oo raacina sharciyada u degsan internationalka u degsan arrinta ku saabsan marka taas markii laga hadlo waxaa jirta in diyaaradda qatar airways markii dowladda khaliijka iyo xiriirka isku jireen in ay soomaaliya ay hawadeeda ay marayeen taasoo kale fasaxeeda lain soo weydiiye soomaa wax fasax oo gooni ahna lama soo weydiin marka horeba restriction marka uu restriction jiro oo loo diido qof ama loo diidi jiray mar hore inay qolo soo marta ayaa fasax la siiyaa inta kale oo idil waa u fasaxantahay dowladda qatar wax codsi gooni ohna soo weydiisata tiri hawadiina soo marnaa ma jirto hawada markii horeba way u fasaxnaa way mari jireen markii horeba diyaaradaha ugu badan ee markii horeba inta uusan dhibkan dhicin ahayd haddana sidii ayay u maraan qolyihii marka ayagu ay dagaalka usi ogola dhexeeyeen idinkama codsan inaad u diidaan hawada soomaaliya waa hawada soomaaliya qof naga codsaday oo noo yimid oo yiri hawadiina u diida wadan kale ma jiro arrinta ku saabsan marka diyaaradaha diyaaradaha marka soomaaliya garoomo badan ay leedahay garoomada hadda shaqeeya wasaaraddu waa u diiwaan gashan sooma oo hadda availableka oo maalin walba diyaaraduhu ay ka degaan diyaaradaha airboorada waddanka oo dhan way noo diiwaan gashan yihiin waan iska warhaynaa waan isla socnaa si fiican isbuuca soo socda hadda maalin talaada waxaan ku leenahay shir halkan muqdisho ayaan ku leenahay waxaa inoo imaanaya maamul goboleedyada oo dhan iyo airboorada ugu waaweyn waddanka oo dhan maamulkooda way noo iman doonaa hadduu ilaahay ka raali noqdo halkan ayaan ku shiri doonaa hal policy ayaan leenahay sharciga hawada maristiisa waa hal marka waan iska warhaynaa aad baan iska warhaynaa iyagana laakiin dhaqaalaha marka diyaaradahan canshuuraha laga qaado kale qaybtan garoonka aadan cad oo kale idinku si aada uga warqabtaan soomaa oo inta kale maamul goboleedyada iyagu sida dekadaho kale lamidi dakhli hadda soo galo eerboorada muqdisho banaankeeda ah runtii badan ma jiraba sidiisaba haddii uu jiri lahayd oo kale ayaga naftooda annaga hataa waxaa naga saaran obligations ah waajibaad ayaa naga saaran in aan hormarino eerboorradaas kuwaas ayaan hadda ka shaqeynaynaa sidii loo hormarin lahaa eerboorradaas markii la hormariyo dhaqaalaha ka soo baxa markaasi ayay noqon doontaa insha allah tacala inaan ka wada hadalna sidii loo wada wadaagi lahaa waxyaabahaas hadda garoonka aadan cad oo kale shirkad turki laga leeyahay hirgelisay dhistay iyadaana gacanta ku haysa idinku wasaarad ahaan markii laga yimaado shaqada idinka dhexaysa idinka iyo shirkadaas waa ku qanacsantihin soomaa ilaa hadda si ay wax u socdaan mar shirkadda garoonka way dhistay weel maalgelisay shaqo fiicanna way ka socotaa garoonka hadda garoomada caalamiga ah ayaan la mid nahay waxyaaba daldaleelo yaryar way iska jiri karaan laakiin overall airboorkeenina wuu furan yahay diyaaradiina way kacaan wax kastana si smooth ayay u socdaan ma dhihi karna waan ku qanacsannahay 100% laakiin wada shaqeyn fiicanna way naga dhexaysaa si wanaagsana shaqada way u socotaa garoomo hadda marka oo badan oo la isticmaalo aan si la rabay aan u dhisanayna jiro marka kuwa hadda aad codsateen ama kambaniyo kale oo idiin dhisaan sidii hadda waxaa ognahay in dowladda shiinaha oo kale ay garoonka diyaaradaha boosaaso ay dhistay uu yahay garoon hadda aada u horumarsan qurxoon marka ma jiraan qorshayaal kale oo garoomo kale aad ku dhisaysaan qorshayaalka qorshaha waxaa noogu jira in airboor tiro badan la maalgeliyo la dhiso hadda mid hawshiisa inoo taagan tahay wixiisa diyaar ah inoo ah ma jiro laakiin qorshayaasha transport policyga iyo airport development policyga intaba way noogu jirtaa dowlada naga caawo aan rabna inay naga caawiyaanna way jiraan dowladaha sida china oo kale aada sheegtay airboorro u dhisayo meelo ka mid ah soomaaliyana runtii annaga waan caawinaynaa ma hor istaagayna qofkii airport loo develop garaynayo any development oo laga sameynayo airboorrada waan soo dhaweynaynaa waana la shaqeynaynaa haduu ilaahi karaallah say qaabka marka inay dhisaan ayna ka shaqeeyaan qorshahaas ka war
waxay ku xiran tahay heshiiska marka hore ee la gaaray. Waxaan rajaynaynaa anaga iyo maamul goboleedyada inaan waxyaabaha aan ka wada hadli doono ay ka mid tahay marka ay halkan yimaadaan. Dhinaca dad qofkii maalgashtay ama shirkadii maalgashtay rabta inay maalgashato airboorada meel ka mid ah, gobollada meel ka mid ah, waxaan rabnaa in aan policy ka qaadan hadda sidii aan u approach garan lahayn, sidaan usula shaqayn lahayn maamulka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Arrintaasi sidii aan policy uga qaadan lahayn hadda ayaan ka shaqaynaynaa dowladda. Laakiin khibrad idinku filan oo in cuddi idiin dhisto ee maamushana oo kalba waa leedihiin, waxaad dowladda u roon way taqaanaa. Waan gartay. Marka tusaale ahaan diyaaradaha, waxaa jira diyaarado badan oo Soomaaliya ka howlgala oo aan tayo wanaagsan lahayn. Qaabka diyaaradda Soomaaliya ka shaqeysa marka tayada lagu qaadanayo ama tayada ay gudaha Soomaaliya kaga howlgalayso maxay tahay? Diyaaraduhu waxay leeyihiin shuruuc. Waxaa jira dad baara diyaaradaha oo markay timaado hadda annaga halkan team ayaa inoo jooga. Diyaaradda marka ay timaado inspection isku sameeya kala duwan, noocyo kala duwan ah, teamku inoo jooga waana la sameeyaa hadda. Laakiin waxaa run ah in diyaarado laga yaabo inaynan aada tayadooda u fiicnayn way jiraan oo ka howlgala waddanka, kuwaasna waddamo qaarkood kale ka register garaysan. Marka la fiiriyana hela haddana certificateska looga baahnaa awaydal, innagana hadda waan ka shaqeynaa muddadii ugu dambeysay. Hadda waxaan umaleya laba bil muddo ku dhow waxaan ka howlgalnay in diyaarad kasta innaga ah baarro, aanan ku xirnaanin keliya dibadda oo laga soo baaro la yiri way fiican tahay. Marka waa arrin laakiin challenge hadda ugu weyn, waxyaabaha ugu waaweyn ee challengigana aan face garaynayno, insha allah waxaan rajaynaynaa hadda awooddii dowladnimo iyo dhaqaalaheena wax kasta uu issii bedelaya. Intuu issii bedelayo annagana regulationskeena inuu sii adkaado, awooddeena aan diyaaradahaas aanan saxda ahayn ama aan safe ahayn aan awoodda uga saarana aan sameyn doono insha allah. Kuba aan u aragna haddaba in aynan duuli karin nafteeda waan la diil garaynaa, waan joojinaa waxyaabaha u baahan yihiin dhagilaa laga sameeyo reebnaha hadaba. Gobollada dalka dadku haddii ay waddooyinka isku furnaa lahayn oo kale gobollada dalka ay ammaan ahaan lahayn, diyaaraduhu in badan in lagu safro dadku inay ka maarmi karaan suurtagal ahaan lahayn. Hadda laakiin diyaaradaha duulimaadka guduhu aaday u badan yihiin. Haddana waxaa mooddaa markaa qaarkood aan raacid oo qof walba uu leeyahay hadday Ilaahay kugu nabadgeeyo alla mahadiisa. Marka laakiin taas kadib haddana Ilaahay mahadiisa ilaa hadda diyaarad shil dhacay ma jirin. Laakiin cabsida marka oo ka qabtaan oo kale kolba dadka raaca cabsidooda waa la arkay oo aaday uga cawdeen. Idinku ka madaxaan suurtagal ay taxtaa mararka qaar inay idinku raacdaan, maxaad dareentaan? Wallahi anaga haddaan raacno iyo haddii aynan dad wadin iyo hadday dad wado iyo kulli walwal badan ayaa nagaha diyaaradahaas safetygooda, sababtoo ah hataa haddii uusan qofna saarnayn, inkastoo mar kasta uu qof un saaran yahay, hataa duusan qofna saarnayn oo dhibaato soo gaarta anaga nafteena, waxaa nagu imaanaysa dib u dhac weyn oo dhinaca development iyo waddanka. Waxay keenaysaa diyaaradihii in laga cabsado, waxay keenaysaa dhaqaalihii inuu hoos u dhaco, waxay keenaysaa shaqaalihii inoo imaan lahayn diyaaradaha qaarkood inay hawada wax badan ayay naga nafteen. In haddana dib naloo eego inaan Soomaaliya inay capable u tahay inay rangareyso waxaanoon, dhibaato badan ayay noo keenaysaa. Marka aad baan runtii uga taxadarnaa in waxaas oo dhan aynan dhicin. Taas ayaana kaliftay in muddo ka hor hadda, inkastoo hore ay u jiri jireen, aan qasab ka dhigno dadka diyaaradaha ku takhasusay ee baaritaankooda iyo safetygooda inay diyaarad kastoo timaada ay fiiriyaan hadduu Ilaahay raal noqdo. Ilaahay haddana waa wadnaa howlahaas. Laakiin waa u qorshaysaan qaarkii aan tabar badan lahayn diyaaraduhu way kala awood badan yihiin inay gobollada si loo kala fog yahay u kala ekaadaan, qaarna ay dowladaha dariska aysan u duulin oo kale. Diyaaradaha iyaga ayaa marketkooda runtii determine gareeyo. Marketkooda iyaga ayaa og meesha ay rabaan inay aadaan. Annaga marka permissionka ayaan siinaa, safetygana waan ka check gareynaa meesha aadaya. Marka iyaga annaga uma qoondeena, ma dhahno adigana meel heblaad aadi kartaa, adigana meel heblo. Safetyga marka dalka banaankiisa lagu soo baaraa dadka dibadiisa iyo gudahiisa intaba, waddan alla waddanka ay diyaaraduhu tegayaan wuxuu xaq u leeyahay in lagu baaro meesha ay tegayaan.
halkaan markuu yimaado soomaaliya diyaaradda soo gashaana inu xaaquulheena inaan baararo ama aan u fasaxna inay baxaan ama joogaan marka diyaaradaha aan u aragna inayna safe ahayn awood waxaan u leenahay inaan joojino. Marka diyaaradaha la raaco kale hadda waxaan arkay in dad ajaaniib ay diyaaradihii intooda badan ay wadaan arrintaas ka war diyaaraduhu badanaa waxay ka register garaysan yihiin waddamo kale, badanaana waa laga soo kiraystaa waddamo kale ay ka kiraysan yihiin. Taas ayaa horta keenaysa in badi ay dadkani leeyihiin pilotyo ajnabi ah. Pilotyadu tiro badan oo Soomaaliyana way jiraan, qaar laga yaabo hataa inay ku shaqala yihiin meelaha qaarkood. Marka waxyaabahan dadka ku wacyigelina ay ka mid tahay pilotyada iyo dadka xirfadaha kala duwan leh ee civil aviationka ku saabsan, dhammaan inay waddankooda dib usoo fiiriyaan oo halka dib ugu soo laabtaan ay ka shaqaystaan waddankooda. Laakiin baahida loo qabo pilotska iyo xirfadaha kala duwan ee civil aviationka markasta uu jiraa. Laakiin markii la siinayo kale sharci ay ku shaqeeyaan diyaaradaha kambaniyada imaanaya, shardi waa looga dhigi karaa soomaa in shaqaalaha soomaalida ama duuliyaasha ka shaqeynayo kale tiradooda inay wax un soomaalidu ay ku yaalato si xataa duuliyaasha soomaaliyeed awooddoodii aan loo sii hayn. Diyaaradaha laga leeyahay waddanka gudahooda waa nooga dhigi karnaa. Diyaaradaha waddanka dibadooda uga yimaada business ahaan ayaga ay u wanaagsan tahay inay dad soomaaliyeed keenaan, af soomaalina looga hadlo. Marka taas anaga kuma regulate garan karna, laakiin diyaaradaha waddanka register garaysana waddanka ka baxay regulationskooda waan ku darka. Dhowaan waxaad ku dhawaaqdeen in garoonka aad cadde inay diyaaraduhu habeenkii ay kasoo dagi karaan, arrintaas ka warran? Waa sax. Diyaaradaha subaxii haddaad timaado garoonka aad buu mashquul u yahay. In ka badan 100 diyaaradood ayaa kasoo degtaa maalintii garoonka. Waa hal runway ma weyna garoonka. Intii burburkii ka dambeeyeyna waxa noqotay meel la degan yahay oo noqday airborku soo yaraaday. Marka sidaa awgeed inagoo dhinac kasta ka fiirinayno, laakiin rabna in shicibka ay helaan fursad ay waqtiga rabaan ku baxaan. Waxaan ka shaqeynay in airborka la furo habeenkii, nalalkii waan gelinay, waxyaabihii kale oona laga rabay badi waan sameynay. Dhowr shay oo annaga gacanteena ka baxsan oo hadda aan ka shaqeynayna keliya ayaa inaga dhiman. Iyagana waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda inaan dhameyno. Haddana waa laga soo degi karaa, habeenkii waa laga soo degaa. Hadda inaan aragtay waa laga yaabaa. Nalku iska daaran yahay, waa furnaa. Meelihii kale muhiimka ahaa loo baahnaa way jiraan. Safety-gii waan ashuur garaynaa inta tabarteenaa. Laakiin maalin kasta waan la kulanaa aqlooyinka amniga. Waxaan rajeynaynaa mar dhow in si weyn u furmi doona haddii Ilaah ka raali noqdo. Diyaaradaha diyaarka uu hadda inay isku degaan wuu u furan yahay hadda. Marka hadda waa ku guuleysteen in habeenka uu shaqeeyo diyaarada kasoo deg, laakiin waxaa la isweydiinaya awal waxa haystay oo la shaqeyn waayay habeenkii u suurtagelin waayay maxay ahayn? Awal waxa haystay waxaa ka midda ugu horreysa waxay runway-ga wax nalal ah ku jiray ma jirin. And then priorities-ka iyo waqtigana wuu kala duwanaa. Waxaa laga yaabaa waqtigaas inaan aada loogu baahnayn in habeenkii la furo. Juhdigii iyo ahamiyadda anaga aan u aragnay sida aan u aragnay inay muhiim u tahay in habeenkii la shaqeeyo oo kale inayna muhiim ugu ahayn baa laga yaabaa dadkii naga horreeyey iyo qulooyinka naga horreeyey. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyinka ayaga haystay inay ka badnaayeen kuwa ayaga haystay inay aada uga badnaayeen kuwa annagana haystaa laga yaabaa. Waqtigana wuu isbedelay, annagana effort badan runtii waan gelinay. Waxaan kaloon u aragnay inay ahamiyad leedahay in airborka la furo. Marka waxyaabahaas ayaan filayaa inay keenaan. Laakiin waxa ugu muhiimsanaa, ugu dhibka badnaa waxay ahayd in leerarka runway-ga la geliyo si habeenkii ugu soo degaan. Marka leerarkaas marka inay shaqeeyaan hadda waa dadaal badanaa ku baxiseen in mararka qaar inay iska damin oo hadhow ay diyaarad soo degi rabtaan mushkilo aysan kula kulmin. Nalka hadda aan gelinay waa solar. Muddo kasta way shaqeeyaan, koronto kuma baxdo, waxba kuma baxa. Marka haddii habeen kasta waxay ku program garaysan yihiin inuu maqribkii ilaa iyo subax salaada fajarkoo kale 66 hadda way daaran yihiin maalin kasta. Anytime oo la rabana waa la daari karaa, waa la damin karaa, maadaama aynan koronto ahayn ka helna all the certifications-ki loo baahnaana aan u haysano. Waxaan rajeynaynaa insha allah tacala wax cilad inayna ka imaan. Qaybta gaadiidka marka gaadiidka
dhinaca gaadiidka wadanka burburkiisa ayaa runtii qayb weyn ka qaadatay, ayagana sidoo kale ay u burburay. Policies-ka hadda gaadiidka waa policies oo outdated ah, oo waqti hore la qoray oo qaarkood aan update lagu sameyn. Baabuurta waad aragtaa digitka maraya, steering-ka qaar midigtuu kaga yaallaa, qaar bidixduu kaga yaallaa, jidadka qaar way xiran yihiin, hal layn baa lasugu tagaa. Baabuurta yaryar iyo bajaajka iyo waxoo dhan way isdhexyaa. Quality-ga baabuurta aad bay u liitaan qaarkood. Inspection-iska iyo si wanaagsan looma inspecta garayo. Marka dhibaatooyin badan ayaa dhinaca runtii gaadiidka ka jira. Dhinaca saadaasha hawadoo kale ma aha, oo waa wax annaga internal loo aho si degdeg ah aan ku xallin karo. Waxa stabska ugu horreeya waan sameyn, hadda caqabadaha oo dhan waynoo document garaysan yihiin, mid kastana wixii laga qaban lahaa ayagana sidoo kale waan sameynay, waan bilownay. Ganacsatada gaadiidka ka shaqeysa oo kale waan la kulannay, annagoo intention iskeenay inaan joojino gawaarida gacanta midigta ah, steeringkaga yaal oo kale, policies-kiina hadda inaan update garanayo. Baabuur aad u liidata iyadooda in la keeno kale gudaha wadda. Baabuurta marka la keeno qaarkood waxaa laga yaabaa xataa inay dal laga aqbalaya inay ku shaqeeyaan inaysan jirin. Arrimahaas culays soo malaha iyo? Arrimahaas culayska ay leeyihiin xaaladda aan ku jirno iyo marka aan fiirino sida priorities ay u kala duwan yihiin ayaan hadda u kala qaadaynaa. Marka waxaan fiirinaynaa in baabuurta aan sanad ku xirno iyo waxyaabo kale, laakiin hadda waxa ugu horreeya waxaa weye inaan ku xirayna baabuurta in steeringkiisku gacanta bidaxda ah sidii sharci u ahaan jiray oo kale baabuurro leh. Waxaa kaloon ka chegaraynaynaa safety-ga waxyaabaha looga baahan yahay oo kale, in baabuurta breakgooda, emissionkooda iyo waxyaabahaasi ayaan hadda bilaabaynaa mar dhow inaan ka sameyna hadduu ilaah ka raali noqdo. Taarga mideysan marka? Taargada marka baabuurta dalka oo dhan ma mideysana? Iyada qorshahayda ka war. Wax mideysan waad ogtihiin Soomaalidu maalmahan way ku yar adag tahay. Marka hal taargo oo mideysan qorshahay noogu jirtaa. Ajendaha koowaad ee isbuuca soo socda aan ka hadli doonno way ka mid tahay. Waxaan rabnaa inaan soo saarno systems oo taargooyinka baabuurka oo kale hal meel lagu samayn karo, iyada oo maamul goboleedyadana mid kasta uu daabacan kara iyadii, laakiin hal system aan isticmaalno si security-ga awgiis iyo waddanka iyo hal ah iyo kulli inaynan qolo kasta hal meel iska samaysan. Sidaad ogtihiin hadda baabuurta ka timaada gobollada qaarkood marka ay xamar soo galeen taargada way ka furaan, tii kale ay ku xirtaan, mase haddii kale lacagaa laga qaadayaa oo tiro badan ilaa $100 baa laigu sheegay. Marka baabuurka history-giis iyo idil uu lumayaayo baabuur taarga kale wato haddana noqonaiska xirta. Marka si aan waxaasoo dhan ooga hortagno, waxaan rabnaa hal system inaan u sameyno. Runtii mana doonayno inaan ka hor dhaco, laakiin waa waxyaabaha hadda ajendaha inuugu jiro ayuu ka mid yahay saxda ahee hadda loo baahayn si degdeg inaan ku sameyno registration-ka, plate numbers-ka iyo waxyaabahaasoo idil taargooyinka. Baabuur guud waxaa jirta wadooyinka xoogaa, wadooyin badanaa la dhisay. Baabuurta marka dadweynaha dadku inta badan caasiya la raaca, hadda marka magaalada la joogo kale si uu ciriir u yahay. Marka isagu naftigiisa in ganacsatada baabuurta dadweynaha kale ka keena in baabuur ka awood badan, ka waasacsan, ay dadkuna si irtiyaax ay ku dareemayaan oo kale, ma haboono kula tahay inay haboon tahay in ayagun taan laga shaqeeyo? Sidaa la socota, Soomaalida horta waa dad dhinaca business-ka runtii aad ugu fiican, wayna arkaan baahida loo qabo baabuurtaas oo kale. Waxaan rajeynaynaa inta annaga sharci u sameyn lahayn oo regulate garayn lahayn oo u sheegi lahayn, badanaa ayaga ayaa needska ogaada, ayaga ayaana arrintaas dhexgala. Annaga dii aan u aragna in dhibaato badan ay ka jirto oo dhinaca safety-ga iyo wax kasta, markaas ayaan soo interfere garayn karnaa. Laakiin inta ugu hore inta kale waxaan leenahay ayaga ayaa ogaan kara waxyaabaha loo baahan yahay oo dhan ayaga takeer garayn doona insha allah. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Salaad, oo barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho lagu warramayay. Intaan barnaamijkan toddobaadka kale aan dib ugu kulmeyno, waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.
wasiir. Aad u mahadsantahay. Thank you very much. Aad u mahadsantahay.